وفتي هو جامعي قدومي كحجين كجدي جابرها الصومالي لان أي قيب كهاي إن قارك مذا وسيرة الصومالي لان أي كرمير كسو قارين مجال هذا لسعنا وذي حرمت الجبل كصول وكان وريه إن مختار عبد قدومي كحجين كجدي جابرها الصومالي لان هو هري وسير دورها وسيرة وحبرشة الصومالي لان أي سو قارين مجال هذا لسعنا وذي حرمت الجبل كصول وحين جدي وحين كرمير وعم بحين دكان هذا ففوق جابرو كتشران الجبل كصول كرمير كواح وفتي دمكو هلين يي برسها كجبل كصول مايير ka degmada laascaanood iyo sidoo kale gudida abaaraha gobolka sool deegaanada ay tagen gudidu ayaa waxa kamid ah yeele shululux halwanaag huftiro iyo wadhake dhamaad deegaanada ay mareen waftigu waxay warbixin ka dhageysanayeen dadka iyagu abaarta saameysay ku sugnay deegaanadaasi iyagoo sheegay in xoolo ay ka dhamaadeen hadda loo baahan yahay oo kaliya in la badbaadiyo dadka xooluhuna aad bay xagaana way ku soo jabeen xagaana way ku jabeen daayir baa la yiri war qoraab ka waran oo markaas yiri tinkayga iyo tagoogay ka eega sida uu yahay hayaatay de kamarada sheegi doonta sida aanu dadku sida uu yahay horta maanta badbaado xoolaad waa dhamaatay badbaado baashiya wax nool oo xoolaha tamar gal maaha sudaha meesha ka dareen arkteene waa dareen ka yim haw oo waxba la nooleyn mooyi ba jiraan waxa laaray xoolo dhukuno filaya waxaad galbeed iyo taraaga dheer u soo gasheena waa inaad ogaataan tacaylkana maanta inaan xoolana aroorayn lacag laga qaadayaana aanay jirin iyadana sidaa ay odayaashu u sheegeen weeye waxay kaloo dhaafeen halkan riboodka aanu hayno caafimaadka dadkii xoolo dadka waa liitaa oo markuu nafaqo waayey cudurro badan baa ku soo kordhay xoolihiina iyagoo galaabsiya waxa ay u liitaan waa xanuun waxaanu codsanaynaa qayladhaanta koowaadna inaad noogu dartaan caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka labadaba gudoomiye xigeenka guddida abaaraha soomaaliland barasaako gobolka sool maayeerka degmada laascaanood gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka sool iyo sidoo kale wasiir doonaha wasaaradda waxbarashada soomaaliland ayaa sheegay in dhankooda aysan hakranayn wixii karaankooda ay hayaan horena ay uga warhayeen xaaladda adag ee ku jiraan dadkani guddida gobolka arrinta maxaa ku jiraa in abaarta badan runta gacanta ku haysaana war badan bay nooga keenaan oo nooga soo waran hulka wixii taalkoodana way ordayaa wixii arsaaqadi lahayd noo qoray inkastaa lagu soo dhiibay wayna soo gaadhaysaa waxaa lahayd inoo qornay inoo iman maayo haddaynu orodno iyo haddii ay muxuu inka soo kabsado ama aad kalaado ama aad kor dheer fuusho aad iyo aad baa ugu mahadsantiin inaad la shaqaysaan ciidanka waxaan laydinku baraarujinayaa inaad sii laba jibaartaan amnigiinna waayo ma wada cabasaan biyaha haddayda amniga ka shaqeeya cidina wax idin siin maysa haddayda amniga ka shaqeeya wax aad sugasaan ma jirto waxaan leeahay odayaashana waa uga mahadcelinayaa inaad sii dadaashaanna waa doonanaa wasiir arrintaas xagga amnigu runtii waxay u baahan tahay dadaal dheeraada culayska waftigu leeya waa kaa ka aanu la qaybsanno ama aanu ka diraacelinaynana waa dhibaatada meesha ka jirta taa taasaan ka leeyahay tan riiga dukoli matoorka hadda halkaa yaalla inoo muuqda okay annagu aanu keenay waxaan umaynaa bil meelahaasu yaalla qeyrlahaasi waxaa gacan weyn ka geystay ka yar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha markii guddiga taakulinta abaaruhu ay qeyla dhaanka keeneen iyo dadka deegaankii waxaanu ka qayb qaadanay inaanu ku keenno muddo ka yar laba maalmood gudahooda inaanu keenno taasi waxaad ka qiyaas qaadan kartaan miisaanka ay meeshu leedahay madaxweynaha isaga ayaa guddida magacaabayna magacaabay annagoo wasiira ah iyo annagoo maxaa idhaahay culimadii ah iyo annagoo xubno magaranaysa ganacsata ah isagaa magacaabay wuxuuna u magacaabay inay noqdaan gurmadka iyo gargaarka shacabka somalilan meel kasta ay joogaan hadday xoog laga soo ururiyo tahay iyo hadday xaajo wax laga qabto tahay intaba taasaanu iminkana halkan ku marayna oo ku soconna dadka halkan jooga iyo xoolo dhaqatadu qarankeennan ummaddeennan halkan degan ama ummaddeenna magaca soomaaliyeed iyo somalilan waa dadka ugu qaalisan duniya waxaynu leenahayna waa taa ahaysaan wax haddaan xukuumaddiina hayde waa ku wargeynin saaka annagu sidaasun baanu la socon waxaan ballan qaadayaana ma buuro oo waxaa annagu uun guddi abaareed aanu dhexdayada uun maanta halkan uun aanu idinkaga tegayno inaan adhigu garito shan foostoo shiidaana baanu maanta idinkaga tegayna inaanu halkaa kaga tagno waanu bixinno haddii ilaahay ka dhigo safarkan oo qaatay muddo maalina ayaa soo gabagaboobay xilli habeennima iyagoona guddigu meelmeel u istaagay meel kastoo ay ku arkaan xoolo iyo dadba مختار عبد الشامع وربعين تي اس بي سي لا سعانوت